waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo dadaalkii iyo ololihii aad u gasheen doorashada inaan ku guulaysano ma guul daraysan. Maxaa yeelay maamulka Puntland waxa ay ka baqeen cidda ay wateen inay noola tartansiiyaan si daahfuran. Markaas ayay ergadii beesha qayb ka mida ku beddeleen askar la geeyey 54 sida ay ugu codeeyaan cidda ay wataan. Furintayda koowaad waxaan u dirayaa madaxweyne Deni, waxaan leeyahaa waxa aad bilowday ee ugubka ku ah Puntland oo aadan la xishoonayn jidaynteeda waxaa ka imaan doona cawaaqib xumo aadan hadhow xalin doonin. Furintayda labaad waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo ee kuraasyada la dhacay waxaa loo gafay sharaftiinnii, waxaa loo gafay jiritaankiinnii, waxaa loo gafay dhaqankiinnii. Waa inaannu ka tashannaa aayaheenna iyo jiritaankeenna dambe. Shacabka reer Puntland, waxaan weydiinayaa ma inoo cuntantaa in lagu amro askar ku xareysan 54 inay ku codeeyaan magacyada ergooyinkii aad soo xulateen? Hadday jawaabtu tahay maya, waa in aan ka shaqaynaa si aysan dib dambe noogu soo laaban maamulka hadda talada haya iyo inta ku hareeraysan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahaa waxa Puntland ku sirmatay ha ku sirmanayn.